kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed oo ah janaal 1 iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed janaal 2-giisa sidoo kale radio muqdisho ayaad ka dhagaysan kartaan dad iyagu ku sugan magaalada muqdisho iyo daafaheeda barnaamijka ayaan idinkugu soo dhoweynayaa waxaana marti ku ah toddobaadkan caashikiin cilmi xaashi soroo caashikiin waa dhowaan xamdi idinkii dhammaan TV-ga qaranka qaybta koowaad iyo qaybta labaad waxaada leeyahay habeen wanaagsan walaabax si wanaagsan anagana waa kaa qaadna waxaa kugu soo dhoweynaynaa barnaamijkeena oo marka ugu horeysa ee noqonaysa janaal 2 inaad ka soo muuqato aad iyo aad waa markii ugu horeysa runti aad ugu laakiin janaal 1 waa markii saddexaad ani aad iyo aynu kulmayno aad iyo aad maasha allah daafurka barnaamijka ayaan inta badan nooga barateen in aynu ku daafurno heeska ugu horeeya martida barnaamijka waxaan soo qabanayaa heeska aynu ku daafurnayna barnaamijka duufaan caashaq ereyadii laxanka erayada waxaa iskale ugaas cabdiqaadir jaylaani laxanka waxaa iskale ustaad wada noole muusigana waxaa iskale ustaad maxamed sheego bishaaro sheego bishaaro codkana waa aniga codkana waa maskiinka aad iyo aad aan idinkaga dhex baxna daawadayaal ii dhegaystayaan Naftaydu
جرك صوت وحشي